سياسي عبد القادر علي أبسي هو كمي ذا سياسيين تا سومالي لان ايا وحا وكا اللي خلاف كسوشي تمي او لحي سومالي لان ايا سوماليا وحانو سياسي عبد القادر علي أبسي حسي ان هشيس كا سومالي لان ايا سوماليا ويا لو دحدو ده اسلام مركان اللي سودا يو ييغا سياي او وضح اللان استقو حسي ان المدليس نقدان وضح اللان بضان او لغو قبتي دلال كدب الديسة وانا كان سياسي عبد القادر علي أبسي هو رمها يا رمك لو بدن كهليا مرك هو رشورت انتان هذا الكي وقلين وحن هل كان كسوت شيدين يا باقا كوة جهان سوامالي ذا ميركا سيئتشوكتو ورن اين بدن انو سوت شيدية كوة جهان والا لهن شبوتي كنتي او دون ايا كرسي غان غرامدا مدوبي وحن لهي سوامالي ميركا سيئتشوكتو اف ايا قاعن ايا ادن با حلالة بربر استاقبان لهي هاي سيدا اي كرسي غا اوهانتو ان شاء الله تعالى واني هانان دونتا hadan ta ka gudbo tan kale maalmahan waxa arkayna khilaafkii golayaasha een maalmo hore inuu ka hadalay oo inuu war saddexda mudhan iska ilaaliya waa idku soo gudan yihiin waxaad moodaa maanta inay cuqubada iyo kaarti ku dildilaacayso umada way waxa la yiri cuqubada halkii laga garaaco aw ku hurudaaya caruurtay ka leysaan ninkii caanay dhama waxaad moodaa golayaashu inay yihiin fuula kama dego oo madaxweyne kasto oo dalka yimaada ay doonayaan in la shaqeeyaan in badan ay la soo shaqeeyaan madaxweynayaal badan isoo badbadeen waxaan leeyahay golayaasha hal loogu dhaarto inuu xilku meertay yahay janiskana ay umada siiyaan siiba dhalinyarada tan kale maalmahan waxa ayadana ku jirtay meediyaha iyo saxaafada nin la yiraahdo dhoobo daareed oo la leeyahay wuxuu doonayaa inuu kala jirjiro Soomaaliland waxaan leeyahay aan qof kasto oo fikir ka qaba ama ninkaaba amiga qof kasto oo fikir ka qaba inuu kala googooyo umada waxa leeyahay waa niman guna jirin garaadna lahayn waxa leeyahay Soomaali maanta marxaladay ku sugan tahay hal la eego intaas oo madaxweynay leedahay intaas oo xiraa loo kala ooday inantii haystay maxay tiri xiraa lanu ku hooyaa sida xooliiba xiraa lanu ku hooyaa maanta halkaasay maraysa Soomaali uma baahna maanta cisi kala googoysa iyo dhibaatada ay qabto cid hagardaama ugu darto uma baahna ma leey Soomaali waxay u baahantahay Soomaali cid isu soo jiida wada heshiisiisa oo suboogay dhayda ayay u baahantahay waxaan leeyahay Soomaali maanta sidan si ha isu dhaanto oo ha isu tashato ayadu baan leeyahay Soomaali waayo ummad kasta lama arag yani caalamka markaynu eegno ummad waliba way soo jabtay caalamka oo marxaladan marxalad ka liitay soo mareen caalamka soo maray marka ka soo qiyaas qaadato jeenaha inoogu dhow 60kii halku maray wayna ogeyn maanta halkii marayna ognahay ummad waliba waligaa ummad way soo jabi jirtay laakiin lama arag ummad ka muwayda Soomaali mooyaan waxaan leeyahay Soomaali haddii uu damiirkii iyo aqligii ina dhaawacmay aan dabiibna baan leeyahay oo aan isaba qabanno oo sidan si isu dhaan aan isu dhaana baan leeyahay Soomaalinta san soo jeedinaya wuxuu yiri ninkii jiray aan ninkii xoolaha badan lahaa Ilaahay adduunyada fara badan u dhiibay afarta meel adduunyaale Ilaahay abaarta ku salido xoolii ka dhameeyay wuxuu arkay laba dameerad oo qolqolka ugu xiran dameeruna hore uma baqtiyeen ku dafadu may maaragtay had iyo jeer gurtaano hore uma baqtiyaan wuxuu yiri adduunyada nin nool oo maxaa aragti ku laaban in shancaa uu leeyahay maxaa ila lahaan doona dhaxaan aqal daar ka weyn soo gunduudsaday dhaxaan adi dad ka badan soo duwayay ma dugsan ku soo xiray adduun laba dameerada buu waxaan uga socdaa adduunyada nin nool maxaa aragti ku laaban waxaan u soo joogay anigu Soomaali oo laga haybadeysto oo libaaxa Afrika ah dhalinyaro baan ahaa ama caruur baan ahaa maanta waxaan u soo joogay Ilaahay ugu sameey Soomaali oo iyo si darteed iyo liidnimo darteed maanta caalamku ay maahmaah u noqotay taas oo soo jooga insha Allah waxaan u soo joogi doonaa waqti maqaamkeedu sidan ka wanaagsan yahay hadii Ilaahay anaga hoggaanka noo dhiibo ama cid naga khayr badan uu u dhiibo aanu kula shaqeyno anagoo mansab iyo maal iyo magac midna ka dooneyno waxaan leeyahay Soomaali aan ragwaaki ku fiic ka cabaalay kubkii boodada ka kala jabay haddana kamee kaalintii gala Soomaali ha iskabto Soomaali cidna uma maqna ceelna uma qodna waxaan i qabsanaa cid uma qabanayso taana intaasan kaga gudbayaa waxaan ka hadlayaydana tan wada hadalladan la leeyahay imka wariyahan ay ku jireen Turkiga iyo Itoobiya ay wadaan waan soo dhaweynayaa horta waxaan san leeyahay
حل ماها هنا أنا لوج مهل أنت صوت شرب على صوت هذا السيء الصومالي أيضا نحن حادين أيه حل كوح وكتر أما أنوار كوح ويا الصومالي إلا يسود أيه إلا كلا نحبه حال الحبالي نك لو كلا تك صومالي أيضا يسهرن صومالي أيضا يسهرن عيد السود أنت أنا مجرته وحليه أيجا هل يسود أيه صومالي هاي سود تشتو هاو ضفريشتو هاي سود تناشتو أيضا حلها كنتو أما كلا جوها كنتو أما يسكو ترها كنتو صومالي ساس على كهربا حل مده هو كنام بله وحلاه الصومالي سيدن سيسود أما تاريخنا أنا عندو برا عنا إير تاريخ الصومالي اللي هنشرتي ولي جد ويسولي ويسولين شرتي قالي كلا دي عشرتي عد إحدى حادين شرتي إنه مشير شيرين أيا جاي سوي مشير وجد كنت هاس فرد استن هشين شري أو ده هذي شري ما أنت نحل كأنه تاسان واركين لو كلا دحبها أنت تاسان كسر قبل قبل إن شاء الله تعالى